waxa aan dhihi lahayn waa la yidhi meeshaan waxa ugu daran oo hadda dhibaatada la filahaayo dalkan waa doorasho aan laysla ogolayn. Doorasho Puntland laga tegay, Jubbaland laga tegay, waqooyina aan qofba maha u taagnayn oo qof wakiil ayan u taagnayn, adarisna xataa aan loo joogin alla qabaha waxa qabahayo oo waa qabahaynaa yidhi waa hawiy. Warka in afka laga dhowro looma baahna, hawiyuhuna iyo digile meel filan waa la jar. Hawiyahan afkiisa ka haynana waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Madaxweynaha galmudug dadka uu ka soo tagana waa ka dabaqayleen oo beenuu naga sheegay yirhi. Haddii ayaga been sheegaya, hadduu asagu been sheegaa waa la arki doonaa. Waxay noqdeen beel yaroo warkii loo soo dhiibay, dadkeeda colaad ku gelihaysa, dadkooda colaad ku gelihaysa, oo colaad dadkooda ugu baaqayso. Shaqo waa la heli jiray, waana la heli doonaa. Saddex nin ma hadlin, laakiin maragay ahaayeen, waa taagnaayeen. Anaka afkooda wax ka mahayna, laakiin taagnaantooda kaliyaan ku xukumaynaa. Lama ninna waa hadleen. Nin hayehe ma taqaanaa kiiskou bandhigay, isagu dacwada oogay, ninna waa xukumay. Ra'iisul wasaare hayna anaku inuu hiraab kaliya ra'iisul wasaaruu yahay u malaymahay. Waxaan u malayn ra'iisul wasaare Soomaaliyeed inuu yahay oo Soomaaliya dhan uu hoggaan u yahay. Wixii loo soo dhiibana sida bamba inuu u qarxayo u malaymahay. Nin wax kala reebahayan u malayhiin. Aad ayaan ugu hanweynayn, waa lagu caymaha ahaan islahayn. Laguma cayman. Waxaan aad u rajaynayaa dalkan ciidamadiisa, ciidamo Soomaaliyeed waay, shaqadana waxay weyhayaan. Haddii dagaal kale iyo dhaco dalku burburo, waa shaqo beelayaan. Laakiin hadduu dalku dhisan yahay, farmaajo uu iska tago, muuse suudo uu iska tago, ra'iisul wasaarahan iska tago, qoorqoor iska tago, shaqo wey maayaa, shaqadoodu waa u socahay. Ciidamadoo farmaajo qor sita filamayno. Idinka dalka iska burburinana, dadkiina hadilinana, fahdoo qor sitana filamayno. Waxaa aad loogu baahan yahay ninka qoriga qaadi karow dalkan reebta, qorigiina hayahe raaracsada amar ka mid aan la qaadanaa jiro. Qofkan dil haddii la yidhaaha hadda ka hor laba nin wax badanaan soo aragno. Dad warkeyga hadday maqlaan fahmi doonana waa jiraa. Laba nin asbaadhiistay ahaayeen. Nin qora baabaashe oo howat, nin qora ah ka howat, ninka baabaashega wato isbaarada nin dhiga jira maaha, laakiin ninka ah ka wato nin qatar huwa.
nin oo bac ku sito alaabe ay arkeen wuxuu sita gadaalaan ka sheegi doonaahe ninkii isbaadhiistaha run ma ahay waa boodi asoo dhacay asoo dhig jira asoo booda asoo booda asoo booda kii kale uu ku dhifo kii kale beebeshig barr ku sii ninki waa dhacay haqashe waana ku dhifteed adigaa dilayuu yidhi marka waa ku barqaati fudi waryaada qoftaa dishiin idinkaa laydin ku barqaati fura idinkaa disheena laydin leeyahay farmaajo diyiida ka baxa maa waxuu idin siinayana ma jiraan haddaad dhimatiinna waa dhimateen haddaad wax dishiinna dalkiiniyaad gubteen iyo dadkiini waxaan aad u rajeeyahaa markaan warkaan leeha waaniga aqli badantihiin waaniga ogaal badantihiin inaad degdegtiin filamaa xirem cadaa la sheegay xirem caday waa leedihiin raadiyaal iyo telefoonaad dhegaystiin waxaa la sheegay nimanka la yidhaaho gorgor gorgor oo idinkana sidoo kalea tihiin hadda ka horaan sheega aniga ciidamada inyo la aruuriyaan hoggaan kale loo suubiyahaa idhi hoggaanka kale ku dhifa hadduu yidhaahdo adigu ku dhifo ayaa la rabaa in la yidhaahdo ku dhifa aa la rabaa in la yidhaahdo hadda ka horaa anaga baarlamaankana loo diiday nin taliyaa aan loo diiday wuxuu yidhi marka iridda uyo joogsado uu askartii yidhi dile anaa waxaa yidhi waryaama igaarteenaad nagu diri igaarteena maa nagu diri hayn farmaajo igaarteena ha nagu dirinaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu